bulshada ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax iyo Koob iyo Soddonka Mey ee magaalada Hargeysa oo la jal ah shucuubta degta gobolka halganka sumada u ah ee Hawd oo oomanaa ka arriminta kursiga waddanka looga taliyo ayaa hadiyad kale helay oo Raxmaan ku rag ugu soo dhiibay. Tan iyo intii eebbe adduunka alkuumay waxaa markii ugu horreysay biyo qasabadeed helay xaafado ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax iyo Koob iyo Soddonka Mey ee magaalada Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ku guuleysatay in ay biyo ballaadhintii ay magaalada ka waday ay biyo ku siiso labadaasi degmo iyo degmooyinka kale ee caasimadda. Haddaba shacabka degmooyinkaasi oo ay horkacayaan haddoorka iyo labeyntii xaafadaas ayaa gartay in ay sida goobta ah ugu mahadceliyaan raggii eebba u siqray kamadha dhalinta hayaanka lagu waraabinayay. Qowlba ahaa qofkii aan dadka u mahadniqin ilaahay uma mahadnoqo ee aynu wada daawanno harimo sharafeed ay mudanka, dhakhaatiirta, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanka iyo ragga culus iskugu jira ugu marag fureen shaqada wanaagsan ee halwadeennada wakaaladda biyaha iyo maamulkoogu hayaan. Wakaaladdu waxba nagalamay harin, wax walba way noo fududaysay. Qorshihii, qaabayntii, wixii oo dhan bay noo samaysay. Meelaha qaarkoodna iyadaaba ka qayb qaadatay qoditaankii iyo biyogelintiiba iyada ka qayb qaadatay. Marka madax iyo midjaba Maxamed Cali Gaarood laga soo bilaabo agaasimiyaasha oo dhan, staffka oo dhan, shaqaalaha wakaaladda oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Runtii aad baan ula yaabanaa markii halkan biyo la soo marinaya buurtan ay soo koraysaa. Waxaan u arkay markii guddidii Axmed iyo Axmed Cadaad iyo Sacad iyo dee abaabulayeen bal waa iyo waanu idinla wadi toonaa unba hayde de maanaan islahayn maanaan islahayn way dhababaysaaye laakiin haddana waxaan idhi bal waa iyo miyaa dadaalisanaa waa iyo waanu idinla wadaynaa ducana waa idin raacinaynaa laakiin markii aanu biyihii aragnay runtii uqaadan waabay noqotay. Marka waynu u baahannahay dadka daacadda ahee madaxda ah ayaynu u baahannahay. Qofka daacaddaana waa in lala shaqeeyaa oo wax lala qabtaa. Runtii aad baad mahadsantihiin soo dhawaada. Dhawaanaad runtii dee xaggayanayaan marba la odhanin aamiinta kuma yeedhee ima kumaanu bilownay. Waa tii koowaad tani. Cid kasta wax qabanaysa waxaan isleenahay inaan insha allah aanu soo dhaweyno oo dee ummaddii wax u qabanaysa. Wuxuu yidhi taariikhdu waxay daabacdo iyo magac daryeelkiisa intuu dilay intuu daajiyey iyo dulin wuxuu geystay ninba dabadii waa laga warrami duuga sheekada buuri. Horta taariikhdu wax salguura maaha. Maxamed Cali Daaroodow, inta halkaa qof ka hadashay wax wanaagsan ayaa adiga tiimkaagaba ay uga markhaati kaceen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaana weeye kursigaad maanta ku fadhida ama qalin baa kaa kaxayn ama qadar baa kaa kaxayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacaasi inaanu kaa lumine uu ku waaro waxaa brofesor kuula dardaarmayna ku tallaabso. Axmed Dhagax soomay gaadhi jirin biyuhu manay filaynin inay biyo soo gaadhaan. Anigu sidaan dareenka ay qabeen baan ogeyn. Waxaana la odhan jiray biyuhu xaggaas unbay joogayaan meel kale imal maayaane dadow ha ku talagelina la yaabna may lahayn oo in badan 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 baa lagu horraadanaa dhulka oo ay booyaduhu yaacyeen. waxa weeye dhowrta wanaagga samaysan wasaaniimaantaba ku qodayna wakaaladda biyahay anagu fikrad iminka aan haysan baakan iga korodhay waxaan galaa xaafadda qaxma dheere halkaas ay dadku tuunsan inay ugu biyo badan tahay sacaadiin dabadiisaan galaa biyona ma aragna booyad baanu sugannaa waa ban la yahay marka la siinay baa biyo lagu cabaa annagoo halkaa geedeeblay intaa u jirnaana weli aanayna soo gaarin dee muxuu soo yahay wakaaladda samaysan bay ka mid tahay umalaynaya laakiin bahal tuhun laa gam laysaga siiyo soomaalidana waa taqaanaado qofku intuu hayo meega xaggaasu museegaya shishe aad baa ugu mahadsantiin ammaanta badan laydinka sheegay. Ragga aqoon-yahanka ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka waramay hawsha loo soo maray guusha la gaadhay. Markii ay magaalada biyuhu soo gaadheen 2022 bishii Diisembar dadkii u horreeyay ee loo baaqay ee maareeyaha wakaaladda biyuhu amarka ku bixiyey degmooyinkan ay ahaayeen Koob iyo Soddonka Mey, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Maadaama oo biyuhu berigii hore aanay dooxa xoog uga soo tallaabi jirin sababtuna ahayd biyuhu yaraa markii biyihii la kordhiyey
sidadka ay biyuhu wada gaadaan oo magaalada wixii soo gaaray ay tuhunku uga baxo oo meel walba waxay u gaadaan intii wax la gaarsiin karayaba iyadoo aan markaa beebabkii waaweynaa ee biyaha ka soo qaadayay barkadaha la kordhin kuwii lagu kordhinayay in ay shaqadoodii socoto ayaa waxaa amarkana lagu siiyey haddii aanu nahay injineerada iyo agaasimayaasha in aanu hawsha gallo degmooyinka waanu la kulannay waanu u sheegnay sidii wax looga rabay iyagana khayr ilaahay ha siiye odayaashii aanu la kulannay way dadaaleen qoloba meel ay wax u gaadhaanba wixii ay ku dadaaleen waa isu keeneen beebabkii waa la soo iibiyey in alla intii ay biyuhu gaadhi karayeen waa la gaadhsiiyey nasiib wanaag oktoobar 2022 markuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu furay mashruuca waxaa ka faa'iidaystay ilaa hadda hadaana khaldanay 17,000 oo connection marka taasina may suurtageli lahayn hadaanay guddiyada xaafaduhu aanay wakaaladda gacan siin oo aanay si wacan ula shaqeyn oo magaranaysa heer sare ah haddaba maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Mastar Maxamed Cali Daarood ayaa ka dareen celiye maamuuska reer Axmed Dhagax iyo 13 May u sameeyeen isagoo ka faaloonaya shaqada uu qaranka u hayo muhiimadda ay muxaafid iyo mucaarid u leedahay intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa mudane Maxamed Cali Daarood waxaana uu yidhi haddaan doonno Hargeysa maanta in fariinta lana gudbiya runtii mararka qaarba ay nagu culus tahay dadka qaar inaan fahansiino waxa weeye war magaaladan nolosheeda dhaqaalaheeda caafimaadkeeda kobaceeda dadeed keeda maxaa dhismaha wax walba de biyihii baa asaas u ah biyihii ayaa asaas u ah waraxmiyadii biyaha aynu ka wada hawlgalno wakaaladdu waxaa looga baahan yahay qorshe aqoon daahfurnaan wax lagu qanci karo berigii wakaaladda maamulkeeda aan la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa dee waxaan anuu odhan karaa waxa bulsho badan oo Hargeysa ay u taqaanay institution aan ba hay'ad ay xaafadi leedahay aagin institution aan ba hay'ad de xaafadi leedahay laakiin maanta maaha waa Hargeysa koono walba waxa laga yaabaa 6 bilood ugu dambeeyay xafladii shanaad ama lixaadan Axmed Dhagax aanu joogno odayaashu ka mahadnaqayaan hay'adda qaran in waajibkeedii waxna ka soo baxday waxna ay ku daba joogto sawirka waanu xalinay maanta hay'adda biyaha Hargeysa maanta waa wakaalad ku taala Hargeysa laakiin gobolada Soomaaliland oo dhan bay qoyaankeedii ay joogaan oo dadka mashaariicdeeda iyo barnaamijyadeeda hor kacaya maanta waxay ka kala yimaadeen Soomaaliland oo dhan inanka badankeena waxyaabaha noo qabsoomay waxay naga mashquuliyeen muranadan iyo maxaan ahay siyaasadda iyo kala aragtida wanaagsan siyaasadda oo ah wax sax ah loo baahan yahay oo waxa weeyaan aragtida siyaasadda inay ku kala duwanaano xisbiya qaran yeelano la isdhaliilo barnaamijyo kala duwan bulshada loo soo bandhiga waa arrin sax ah laakiin waxyaabaha noo qabsoomay wanaagsan inaynu aqoonsano si waxay nooga dhimanayno ku sii dul dhisnaana waa arrin kaloo sax ah mashaariicda hirgalay may hirgaleen haddii aanay wakaaladdu u shaqeynayn sifo dhammaystiran oo ah shaqada inay ku ilaaliso qaabkii shuruucda iyo heshiisyada la galay dhigayaan oo ah isla xisaabtan cidii shaqeyn noo haysa hadday ka soo bixi weydo in la yiraahdo waad mahadsan tahay cid kale aanu ku tijaabinayna taasi waxay hirgashay oo waxa laga yaabaa mashaariicda shirkadihii bilaabay dhammaantood in shaqada laga wada saaro qolooyin kale ay dhammaystiraan ambaba qaar wakaaladdu dib ay u dhammaystirtay halka berigii xilliyada qaar ay dhici jirtay mashaariic badan oo muhiim ah laanahay inay u dhintaan marka waxa weeyaan wixii la istaba socdo de xalba iman waayo laakiin yacni mashruuca mashaariicdeenu waxay ka doonayeen maxay waqti baa la siiyey waa lagu taageeraya cidda fulinaysa wixii heshiiska la galay uu dhigayo si buuxda loogu taageeraya waxaa la isku dayaya mar kaleba wixii duruufaha u saamaxay shirkadaasi inay shaqadeeda gurato in loo sameeyo wakaaladdu sameeyso hadiisa ay ka soo bixi weydo waxa la marinayaa wixii heshiisku dhigayo ah in shaqada laga saaro cid kale oo gudanaysana la keeno waxa lagu qiimeynayaa inuu noqonayo shaqada iyo waxa lagu heshiiyay taasi may hirgashaan hadday shirkadahaasi maalin kasta nooga horeynayaan madaxtooyada oo ay sii fadhiisanayaan oo miiska madaxweynaha nooga horeynayaan oo madaxweynuhu leeyahay war waadigii weynaa qaaranka bixinayay hala daayo may hirgashaan laakiin madaxweynaha laftiisu wuxuu aqoonsaday ma aha oo ma kaameyn garaynayo xilli doorashooyin galeena laakiin wixii xaqiiqdu hay'adu ma sheegay waxa weeyaan hadday shirkaduhu nooga horeynayaan miiska madaxweynaha shaqadaasi may hirgashaan
ay soo galaan dadka ka egtaa waxaan uga socdaa shaqadaanu hayna waa mid bulshada dhan aanu hayno cid gaar ah uma hayno xisbiyaasi gaar ah uma hayno qabiil gaar ah bulshada uma hayno wadantii guud ee Hargeysa la wada lahayd haddii wax lagu tari karo isaba mucaarad haw ama muhaafad haw kelmad wanaagsan taageero dhaqaale talo intaba diyaar baan u nahay waa horumarka caruurtaada waa horumarka bulshadaada anagu waxaan naga taqaanaa inaanu ku qalcino saddexda abin waa dad noo timaadana aanu ku nimaano wixii aan nooga baahatan hortaadan soo dhigno waad maasantiin.